badanyahay iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada boorama ee safiya cabdinuur ku soo dhawo safiya salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bawulmiye reer boorame taageerayaasha xisbiga kulmiye aad baan u faraxsanahay aad baad u badan tihiin aad baad u sharaf badan tihiin aad baan idinku faraxsanahay waxaan u hambalyaan idiin soo dirayaa soo bixitaanka wanaagsan nidaamka wanaagsan sida fiican aad u soo abaabusheen waa sidaynu ku ballannay garabka haweenka haddaanahay aad baa farxad ula dhacaya waa xisbi xaakimkii waa xisbigii dawladda inaan muuqanno inaan aad lana arko in laynagu farxo waa ku talagalay aad baad u mahadsantihiin nidaamka inoo ilaaliya madaxda xisbiga salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laynooga baahanyahay barbarkay ka baxdaa waaba ka ila qaleen inaynu soo saarno xidhibaadadeena dhammaantood anigu weliba haddaan haya waxaan oan lahaa koob iyo labaatan kubaa soo baxaan yaynaan kala hadhin yaynaan kala reebin koob iyo labaatanka xidhibaadee xisbiga kulmiye dhammaantood ha soo baxaan aad baad u mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin waayo farxad maanta ma hadli karo mana soo koobi karo farxaddayda aad baad u salaamantihiin maanta waa maalin weyn waa maalintii inoogu horraysa ololaha waa maalinti shacabbixinta kulmiya weeyaan waa qarsooni weyn baad na siiseen waxaanan ogsoonnahay waxqabadka xukuumadda markii laga xisaabtamay weeyaan waxay dadkani u soo baxeen waxaanini leenahay maantana waad u kamilaysiin dawladda hoos waa inay dawladdii kulmiya wada noqoto weeyaan koob iyo labaatan kuba saw sidaa ma ahin saw sidaa ma ahin koob iyo labaatan kuba waa kulmiye codkeennana waxaana inoo ballana maalintaasa inoo ballana aad u mahadsan tihiin cadceed baad joogtiin wakhti dhowsaan wadba wax badan baan is odhan doonnaa intaadan inigu dhamani waad mahadsantihiin kulmiye ha noolaado xisbiga kulmiye ha noolaado xukuumaddeennu ha jirto calanka soomaalilan hadda wasalaamullaahi wabarakaatu waxaan ugu horayn salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed siraayo iyo marwadiisa aamina waris waxaan salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil sayli ciid iyo marwadiisa raxme xaaji waxaan marka xigta qaaliya u dirayaa wasiirada nagala soo qayb galay munaasibadda tan waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa labada goole ee baarlamaanka waktigay nagala jooga waxaan salaan qaaliya u dirayaa waktiga culus ee inooga yimi magaalada hargeysa ee mafaasayntaaleed inoo soo maray innaga daraaddeen waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa shicibka qaaliga ee cadaadda noo taagan si ay u muujiyaan taageeradayada waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa madaxda heer gobol iyo heer deglo ee gobol awdal waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa madaxda heer iyo heer degmo ee xisbiga kulmiye waxaan kaloon marnaba ilaawi karay inoo salaamaya baxdaan ka tirsanahay ee saxaafada ee hortayda taagan waxaad ileehay baxda saxaafadu waa baxda tabisa war kasta oo ka dhaca gudaha magaalada boorama ama gudaha soomaaliland waa baxda ku shaqaysa mishaar la-aan iyagoonan qaadan mishaar in aan hagaagsan waxaan u diray salaan qaaliya baxa weynta saxaafadda gobollada iyo senad waxaan kaloo salaamayaa madaxdaan ka wada tirsannahay xisbiga kulmiya murashaxiinta koobi labaatanka musharax ee ka tirsannahay xisbiga kulmiye intaa haddii aan ka gudbo kolley waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob walaalayaal marka hore waxaad iniga codsanayaa in dhammaantiin ha u badnaadaana dhallinyarta iyo haweenka inaad codkiina isiisaan kalsooni idinkoo codoo inigoo niyad fiican inaad codkiina iigu deeqdaan haddii aad codkiina iigu deeqdaan waxaan qaban doonaa igu ballanqaadayaa
inaan wax ka qaban doono haddii uu rabbi qadaro garoomada isboortiga dhalinyarada gobolka awdal wuxuu noqon doonaa insha allah mustaqbalka garoonka gobolka awdal ka lagu qabto ciyaaraha gobollada somaliland haddii uu rabbi qadaro waxaa fursad noo ah inoo ogolaaday oy madaxweyneheena iyo jamhuuriyadeena iyo xukuumadda ay noo ogolaatay inay dhalinyarada shan iyo labaatan jir siyaasadda dalka waxaa fursada qaali ah inay ka qayb galaan haweenku golayaasha deegaanka ee degmooyinka yada taasa waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumaddeenna qaaliga ah ee garwaaqsatay inay ka qayb galaan in dhalinyarada iyo haweenku in talada dalka waxaad ogtihiin inay carabta ka dhacday isbeddel taasay dhalinyaradu doonayeen isbeddel dhiig badani ku daatay maanta innaga waxaa fursad inoo ah innagoona dhiig badana daadan inay madaxdeennu inoo ogolaadeen inay dhalinyaradu ajaabi ku leeyihin siyaasadda dalka iyo haweenkuba taas waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdeenna qaaliga haddii aad i doorataan waxaad idiigu ballan qaadayaa dhalinyaroy haweenay garadow inaan wax ka qaban doono wadooyinka furfuray ee magaalada boorama haddii uu rabbi qadaro ku guulaysto talada golaha boorama haddii uu rabbi qadaro oo ku guulaysto waxaan ka qaadayaa inaan wax ka qaban doono haweenka ku dayaca suuqyada magaalada boorama oon haysan meel ay har ka dhigtaan oon haysan meel ay rasi ka dhigtaan oon haysan suuriya ay galaan waxaas oo dhan walaala riyadaas oo dhan waxay rumoobaysaa riyadaasoo dhan waxay rumoobaysaa markaad codkiina ay siisaan codka waxaan ka doonayaa waxa weeye guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka awdal ee degmada boorama hadday dhalinyar yihiin iyo hadday haweenba yihiinba si aynu inta dhaqaaluriyey waxaa kale oon tilmaamayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse bihi cabdi wuxuu tilmaamay reer awdal wuxuu ka codsaday inay dad taya iyo tacliimba leh ay soo doortaan ayuu tilmaama u sheegay taasna waxay ku keeneen soo xusheen reer awdal waxay soo xusheen dad tacliin iyo leh ayay soo xusheen dad oo ay ugu badan tahay ay u badan yihiin 22 musharax ee degmada boorama waxay u badan yihiin aanan balwad lahayn ayay soo shariyey waxaa anigu maanta boorama bulshada boorama waxaan u sheegayaa haddii aan ku soo baxo degmada boorama haddii i doorataan haddii aan soo baxo oon kan mid noqdo golaha deegaanka waxaan samayni doonaa maamul wanaag iyo maarayn fiican baan la imani doonaa waxaan kaloo samayni doonaa 500 ee laga qaadayo haweenka laga qaadayo kuwa laga qaadayo hawaashlayda iyo caanolayda laga qaadayo ku tisi doonaa oon hordhigi doonaa waxaan ku qabtay dabadeed waxaan samayni doonaa aniga oo ku hadlaya maartay maskaxdayda arrintaydaadxinaya waxaan u tilmaamayaa waxaan samayni raacsan dhalinyarta waxaan u samayni doonaa dhulka howlaha guud waxaan uga samayni doonaa waxaan uga samayni doonaa dhulka howlaha guud meelaha ay kubadaha ku ciyaaraan meelaha ay kubadaha ku ciyaaraan uga samayni doonaa haweenka waxaan u samayni doonaa haweenka haab dhaqmeed ay wax ku bartaan ayaan ku samayni doonaa waxaan ku soo gabagabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinku salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaa kaloon salaan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadaan mudane axmed maxamuud axmed maxamed maxamuud siin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane ismaaciil saylici iyo marwooyinkooga kadib waxaan aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasheeda gaarka ah ee maanta halkan iskugu soo ee rag iyo dumarba leh waxaan kaloon aad u salaamayaa waxaan salaamayaa maxayd anaga heer qaran kuwa heer degmo iyo dhammaanba waxaan salaamayaa ee halkan inala fadhida salaan kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsan sida aad iskugu soo baxdeen ee aad u soo camirteen ee aad noo taageerteen
ayaad cadceedda noogu aad ugu faraxsannahay intaa kadib sheegayaa anigu wax qabadkayga uma imanin inaan anigu halkan shaqo uma tegiyo inaan ka xambaashana diyaar umay uma soo waxaan ugu talagalay inaan shilinkayga ku bixiyo idinku qabto inaan idin maxaydaana shilinka ee galaya qaadka iyo iyo meelaha aanan ku habboonayn ee caana furayo meelaha gaarka loo isticmaalin haddaad codka siisaan ballan qaadayaa oo aan idiin sheegayaa hantida cashuurta laydinka inaan siday tahay anugu anigu dalka ugu boorama ugu soo celin doono waxaan idiin ballan qaadayaa shaqaalaha dowladda hoose cashuurta laga qaaday waad la socotaan habeen iyo maalinsita oo wixii waajibka ku ahaa bixiyey halkaa ku soo labo goor noqdo oo beerka kabiinka ka dhab waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu ninna beerka waxa uu rabo ee uu xaqa u leeyahay ama laalinta labaadba loogu dhammayn doono inaanan laydiin kale eexan doonin oo ay asho inaan qabyaaladda ka saari doono waad ogtihiin waxay ahaan jirtay muraayaddii degmada boorama haatan halkay marayso waad ogtihiin 24 cuno waa meel dadka kala googoysay waala qaybiyo waa meesha xumaanteeda halkay gaadheed la socoynayaa inay waxay ahaan jirtaan ku soo celin doono ka ballan qaadayaa inaanan ku shaqayn haddii aadi doorataan oo ku soo baxo inaan ku hoggaan cadaalad iyo horumar iyo karti hadduu ilaahay mansuura waata boorama taala oorasa waata ilaahay mansuura waata boorama joogta nabad baan igu ducaynaynaa dadnimaan igu ducaynaynaa dowladnimaan igu ducaynaynaa asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha sharafta leh ee taageera xisbiga dhammaanyaasha faraha badan ee xisbiga kulmiye ee maanta cududooda muujiyey ee halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intaa leeg ee dareenkooda iyo taageeradooda ayaan xisbiga kulmiye muujiyey ee maanta waxaan idiin sheegayaa arrinta socota ay maanta waa maalin gacantiinna ay wadaan waxa weeyaan 2 sano iyo markii doorashadii madaxweynuhu ay socotay waxaad u hiiliseen isbeddelka waxaad doorateen kulmiye waxaana ku doorateen barnaamijeed oo uu bulshada u soo bandhigay waxaan ka markhaati kacaysaan muddadii haysay xukuumadda xisbiga kulmiye inay kusay barnaamijyadii horumarineed bandhigtay haddana maanta xukuumaddu ku guulaysatay xilkii maaragtaa fulisay ballanqaadkii ku samaysay maamuladii heer qaran ee ay gacanta ku haysay
ay ugu talagashay inay fuliyaan barnaamijkeega siyaasadeed horumarinta xisbiga lahaa. Maanta haddii ay ku fulin lahayd barnaamijkeed iyo qorshayaashii ay ugu talagashay, isbeddelkaasina gacantiinnu ku jiraa. Maanta ayaa la idinka doonayaa inaad mar labaad miya u hiilisaan si uu barnaamijyadiisa ugu talagalay heer degmo loo fuliyo. Ama xildhibaanadii hore ee dhammaan degmooyinka Soomaaliland joogay waxay ahaayeen kuwo muddo ilaa sideetan maaha. Si aad u heshaan waxqabadka aad doonaysaan, waa salaamantiin waqtigu uu gaaban yahay. Aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa sidaad u dareensheen, sidaad dareenkiina u muujiseen iyo xisbiga xukuumadda, xisbiga kulmiye weynaya gudoomiyaha golaha deegaanka sakaydaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar laba wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada axda gobol, heer degmo, ururka NAW, xildhibaanada madashan ka tartamaya, dadweynaha halkan isku yimi ee iskugu jira salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Runtii horta maanta inay halkan 22 maayar labaatanka halkan joogaya aniga waa 22. Waxaa la weeyey lay ka soo bixi doona ee tartamayaba. Runtii waxaa ii farxada inaan maanta soo joogsado inaga oo wada heerkii ay wax taagnaayeen ee aan soo gaadhsiinay oo ahaa inaanay xildhibaanadani halkan isugu yimaadiidka sababaha ayaga ku yimiday. Bas baan keennay, bajaaj baan keennay, sameynay garoon baan wadnaa, hawl badan baan qabannay. Kuwa soo socdana nin fadhiyoorta legdini la fudud waxa ay qabtaan waa la arkaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Laakiin waxaa farxad haddii aanu nahay xisbiga kulmiye in aan iyada oo aan weliba laga duulayo yarta soo koraysa si ay uga qayb qaataa dalka, inuu axmed maxamed maxamuud siiraado uu ogolaaday in ay 25 jir inuuisa soo sharaxo. Midda kale waxaa aniga ii farxada in ay dhallinyaradu ku soo dhiiradaan in ay isa soo sharaxaan laga biqi jiray berigii hore. Waxaa ii farxada inaan gidaarkii ka jabiyey oo ay maanta leeyihiin halka ninkaasi gaadhay maayar waa la noqon karaa. Sida wanaagsan ad uga soo qayb gasheen, waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha gobolka. Gudoomiye, ha noolaado, kor u dhawaaqada, ha noolaado, gacaniba ma jirta, ha noolaado. Idinkuna waa salaamin. Akbar, Allahu akbar. Soomaaliya, ha noolaato. Soomaaliya, xisbi kulmiya ahaya maamulka suusbe kulmiya ha guulay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Barka u horeysa waxaan salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaqayaa ku mahadnaqayaa kulushahay inaad si daacad oo aad u ballaaran oo wanaagsan uga soo qayb gasheen maxabadaha xisbiga kulmiye. Waxaan idinku soo dhoweynayaa halkan nala jooga wada wasiirada oo miya wasiirkii beeraha, wasiirkii warshadaha, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, xildhibaana gobollada ka tirsan baarlamaanka iyo guurtida xisbiga NAW, ururka haweenka, ururka xuska ee maxay ahayde xisbiga oo ah kii gobol iyo degmada. Waxaan idinku salaamayaa waad ka qaabilaysaan kaxiga. Waxaan idiin sheegayaa
waxaa lii sheegayaa maanta shalay shalay waxaa laga yaabaa dhibaatadaadu inay yihiin raalli haada waxaa ku socda wasiirka shaqada arrimaha bulshada garaad salaantiisana ka gudooma raalli abaqulsaan waxba ka jiraan ayaan maanta dhallinyaro aad degaysateen halka ka degaysateen oo idiin soo jeediyey ogii maanta waxay fursad idiin siinayaan tolayntiina kalena inaad gashaan waxa weeyaan shalay erka u sheegay meelo waxyaabo badan magaaladeedna laabayaa loo sameeyey baa timid bas baa yimid laakiin haddana maxaan doonaynaa dhallinyaraha oo mutacalimiin halkaa ka sii wadaan doonaynaa waxaan ka codsanayaa inaad codkiina siisa dhallinyarta ay soo saraxeen xusbiga kulmiye wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad baan idiin salaamayaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in boorama oo dhani ay u soo baxday masaa'idka maanta ummadda waxaanu ku hadlaynahay isbeddelkii magaalada boorama aanu ku dayn waxaanu idin leenahay isbeddelka aad rabtaan boorama say rabto kulmihay ka muuqataa maanta aad ugu soo baxdeen waxa weeye ninkii aayaha boorama maanta ka damacsanow waxa weeye codkaaga meel kalaa ku khasaarin waxaan ahay xisbul xaakimka kulmiye sow saas maaha sow kulmiye ma nihin sow dhabi naga maaha saasaan maanta idinka rabnaa inaad la taageertaan oo aad isbeddelka aad ka rabtaan boorama ku khasaarina codkiina waa kulmiyaynu kulmiyanoolaado kulmiyahanoolaado waxaan ku soo dhawaynayaa iminkana wasiirka warshadaha ee soomaaliya mudane cabdisaaq cali cismaan golaha baarlamaanka dhammaan golayaasha xisbiga kulmiye madaxda gobolka ta degmada dhamaad wax nagu salaamayaa salaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulliyaa noolaado ha guulaysto waxaan kolay nagu dhaqaanaa xisbi xaakimka mar walba oo boqolkiiba boqol taageerayaasha kulmiye waxaan u sheegayaa inaa guusha leenahay aad ilaahaynao waan leenahay dadaalkaad samayseen aad baan u farxayaa xafiisyadana waan niinaynaa maalinta dambena waxaan tegaynaa seeraha maalinta dambe seeraaan tegaynaa bakroonka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha faarax cilmi geedo leh bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi alajmaciin waxaan marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan ololaha ee xisbiga loogu ololaynayo waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmat ullaah marka xiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye oo meel ay kala joogsadaan maanta oo ay khayriyadii ku yaraatay oo taageerada ay u hayaan waxaan isleeyahay magalaha magaaladii cidba kama maqno aad iyo inigu mahadnaqaynaa waxa weeye xisbiga waa in lagu taageeraa waxqabadkiisa wuu istaagaa xisbiga kulmiya in la taageero gobolka ka qabtay waad wada ogtihiin oo maanta laydin maayo waxa weeyaan aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa waxaan hadda ku soo dhowaynayaa wasiirka iyo arrimaha bulshada oo ah
دوينا يا عبد الرزاق. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان شعب كبور ما عنكو السلام يا مرق أوري السلام تا إسلام كا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي وافرين تاني وافرين عد لود عدي لا ترتبي زي حزبك كل مية مرشحين تا حزبك كل مية تاغير يا شودو وعي موجيين كالصوني بيبيحيين فرين عدي ديرين وعنا في الايائن أقن دولان هو قبول استا ترتن كان دولة دا هوسي إن شاء الله تعالى. وعن لها هاي حكومة دمان تلا هاي ساي واتفرتي إن دلين ير يهانينا إن النقضان مرشح هل كي أول لين وين متقنا مرشح الله قولا هذا ما إن دلين ير تينا متعلمين تا ما أنت لا صو شر عزب كل مية صو شر هاي وعن لها هاي لولا لولا